بسم الله الرحمن الرحيم داود يالكو سوري وادا وركة تلفاشنكا اس بي سي قد بدا وركة يغاد كو داوان دونتان وحا او دارون معمول كو قبل كباري او ديگنين او دري شركة داها كورانتا دا يغان احسطة دا مغالة دا باوساس وكو دي مركو دبكا كعي مغالة داس مدحوينها معمول كو كونفر قلبيد او شيغي اني سوغو دونان امنيغا قوبها لغو قباني دورشة دا هير فدرال مدحوينة كحوغيين كمامل كقل مدوغ وكلان لقاتي وفتي كسعودي هايدها غرامة دميدوبي مدحضة فلسطين وشيغنيسين وح بدن وناغا كفلينين رئيس الوسارها عسوب يهود قضبضا سيكو كلايا داوضي الوركة الفاشن كاس بي سياد كو داوان دونتان وحاسا كسو ريق الدرير وحيسيس اسكو سو نقض وناكسن داوضي الها تنة وركي اوفيدسن maamulka gobolka bari ayaa digniin u diray shirkadaha korontada iyo ganacsatada magaalada boosaaso kadib markuu dab khasaare geystay uu ka kacay magaalada sidoo warbixintan inagu faafaynay wariyaha cabdiqani axmed boos halkan saacado ka hor waxay ahayd gobol lagu ganacsan jiray oo bakhaaro iyo carwooyin ay ku yaaleen balse hadda wax walba waxay isku bedeleen dambas carwooyin iyo xarumo ganacsi ayaa ku gubtay dabkan oo la sheegay in uu ka dhashay koronto xalay saqdi dhexe inkastoo qayb ka mid ah suuqa weyn ee boosaaso uu dabkani ku kooban yahay haddana waa mid dhaliyay khasaare kala duwan oo maal qaar ka mid ah dadkii hantidooda dabka ku waayay iyo kuwa ka qayb qaatay deminta dabka ayaa la hadlay s b c waxaan ka mid ah ganacsatada suuqan xalay wax ku gaareen suuqan gubtay الحمد لله رب العالمين وجدت ان سوق حاله دي سي وها وها وي سي وحيين ان ادو مهرده كره بدن وها وي الى غار يا 20 دور مهرده او عروين او بدن با وها وي دبكا او غارين ان انت كلنا وها وي ادو برغار دولته هوسه يا بوليس نودي من حقيسا الهي وينا وكبا غاديي انت الحمد لله رب العالمين حاله وجدت ان الهي ما وها وي ولا وحان كاني اسغانا وها وحان دنا ما غرت وها وي دبكيو ماركا دميو لا دميي بان نيمي haddaan nimi waxa weeye de wixii la guri kay waa la galay dadku waa qaxeen intii qaxri kartay waa qaxday intii guri kartayna waa guurtay intii kalena waxa weeye waxoodu waa iska xirxirteen waa sabab tuugadii baa laga ilaaliyay tuugada badneed inta tuugada guranaysay baa badneed magacaygu waa farxiye maxaa salaabaan xala waxa dhacday masiibo maal waxa ilaahay mahadiisa horta inaan dad ilaahay waxna kaga yeelin oo dadkii waxa weeye waa la badbaadiyey laakiin hanti aan yarayn ayaa meeshan ku burburtay waxaa leenahay tidaa burburtay xawilkeedii ilaahay baan ka baryaynaa inuu nasiiyo maddaana waxaan leenahay islaamka meel kastay joogto dowladda federaalka dowladda puntland iyo ummadaha muslimiinta oo dhan iyo hay-adaha deeqbixiyaasha waxaanu ka codsanaynaa inay waxaan ummada oo dhibaatooyinku ay gaareen inay u samafalaan dadkaas waxaan leeyahay masiiyo bini aadnimo ayaa ku dhacday dadkaas waxaan oran lahaa in loo gurmado dadkaas ummadda soomaaliyeed gudoomiyaha gobolka bari cabdisamed abwaan waxa uu sheegay inuu la xisaabtami doono shirkadaha korontada ee dabka siiya suuqa weyn ee boosaaso maadaama uu sheegay in dayac koronto uu ka jiro gudaha suuqa dabka korontaa dhalisay cilad kale ma iman shirkadaha korontada insha allaahu waa u yeeri doonaa waa la xisaabtami doonaa qaladaad badan baa ka jira dhanka korontada ah fiilooyin badan baa istul saaran dhib badan oo dhanka korontada jidha shirkadaha korontada si gaaran ula xisaabtami doonaa sidoo kale hadda guddiga nabadgelyada gobolku waa ballansan yihiin go-aan baan soo saari doonaa halkana hordhac waxaan usii sheegayaa halkan aad aragteen cid ku noqon kadha waddooyinkan ma jidho waddooyinku waa inay furnaadaan xala dhibti naga raacday baan ogeyn saddex saacbay nagu qaadatay in la damiyo iyadoo ay joogaan moordan labaatan soddon booyadoo kuwa biyaha ah iyo debdebisyadii oo dhan kii dekedda kii ciidanka b m b f kii dowladda hoose kii shirkadaha gaarka loo leeyahy golis iyo shirkadaha la midka ayaa waxaan u weynay hal meeloo debdemiski ka soo galo dhibaato xoogla ka dhacday ma aqbali doono insha allahu meeshan intaba loogu soo laabto waddooyinka waa furaynaa hadduu alla idmo hadda ciidamaa soo geli doona iyo cagafyadii ka shaqayn lahaa waanu furi doonaa hadduu alla idmo suuqaana waxaanu ka taxadari doonaa inaan tii xalay nagu dhacdoo kale aysan dhicin hadduu alla idmo cabdiqani boos s b c boosaaso madaxweynaha koonfur galbeed ee soomaaliya cabdicasiis xasan maxamed lafta garan ayaa sheegay inay sugi doonaan amniga goobaha lagu qabanaya doorashada heer federaal sida warbixintan inoogu faahfaahinaya maxamed cali iimaan
madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed ee Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen ayaa sheegay in ay u diyaar garoobeen howlaha doorashada xildhibaanada labada aqal ee lagu qabanayo deegaanada maamulkaasi. Lafta gareen oo dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ayaa sheegay in ay si weyn u adkeyn doonaan amniga labada goobood oo ay ka dhacayaan doorashooyinka labada aqal ee magaalooyinka Baydhabo iyo Baraawe. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin in dalka doorasho uu galo, dhankoodana ay qaban doonaan doorasho xor iyo xalaal ah lagu wada qanacsan yahay. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan kaga mahadceliyo soo dhaweyntii qiimaha badnayd oo diiranayd oo sharafta iyo karaamada iyo mas-uuliyadda ku jirtay oo nala soo dhaweeyey aniga iyo wafdigaygaba ayaan rabaa inaan kaga mahadceliyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin shacab iyo maamul iyo mas-uuliyiinba intaba ku mahadsan yihiin iyo ururada bulshada soo dhaweynta. Kadib saa la socotaan waxaan aadnay shirkii doorashooyinka looga hadlayay xamar ka dhacay. Sidii safarkii shirka aan u aadnay aniga wafdigayga dib umaana soo noqonin shaqooyin kale oo arrimo shaqo ku saabsan yaan haddana sii aadnay. Alxamdulilah ilaahay mahadiisa hadduu ilaahay dib noogu soo celiyey caasimadii kumeelgaarkeeda koonfur galbeed. Saa la socotaan si qurux badan oo nabada iyuu noogu soo dhammaaday shirkii. Waxaa heshiis buuxo laga gaaray arrimihii doorashooyinka oo muddada dheer soo socday oo caqabadaha badan iyo taagtaagnaanta badan soo maray. Heshiis buuxo iyo is-afgarad fiican ayaa laga gaaray, waxaana la go'aansaday dalka inuu doorasho galo, doorashona la aado, waxyaalaha yaryar oo dhimana la dhammaystiro, sida ugu dhaqsaha badanna doorasho loo qabto. Heshiiskaasaa la galay, waana si fiican uu ku soo dhammaaday oo is-afgarad ah oo wanaagsan. Waxa hadda loo fadhiyo oo la sugayana waxaa weeye fulintii. Waa ogtihiinoo dadka reer koonfur galbeed iyo maamulkaba dowladda koonfur galbeedba hormuud ayaan ka ahayn nabadda iyo dowladdhiska iyo isu imaatinka iyo dib u heshiisiintaba. Dadka iyo maamulka reer koonfur galbeedba waxay u ahaayeen hormuud, waxay ka ahaayeen ka qaateen kaalintii ugu horreysay, kaalintii ugu fiicnayd, kaalintii ayd ahayd. Haddana sidaasoo kalean rajaynaynaa inay ku noqoto, aan ku wadnay insha allaahu. Waxyaalihii yaryaraa oo taagnaa waa soo dhammaadeen, oo cabashooyinka ahaa guddiyadii shuruudaha buuxin waayey waa la dhammaystiray. Guddiyadiiyaa soo bixi doona, hadday guddiga soo baxaan insha allaahu annaga xagga annaga wax nagu harsan ma leh. Guddigii naloo soo celiyey oo dadkii technicalka ahaa oo xafiiska ra-iisul wasaaraha wasiiradii iyo ay noo soo celiyeen islamarkiiba waa buuxinay, oo maalintii la soo celiyey maalintii ku xigtayba waa buuxinay. Dadkii aan u gudbinayna way aqbaleen inay dadkii aan buuxinay ay shuruuddii soo buuxiyeen. Marka waxaan jecelnahay insha allahu tacaala in horey loo socdo inuu dalka doorasho galo, annaga diyaaraan nahay. Dadka reer koonfur galbeedna waa ku soo dhaweyneynaa inay qaybtooda ka qaataan. Maamulka iyo dowlad goboleedka koonfur galbeedna oo aniga aan madaxda ka ahayna waxaan ballan qaadaynaa in dalka koonfur gal dowladda koonfur galbeed ee labada goobood oo doorashada lagu qabanayaba ay qabato doorasho xor iyo xalaala, amniga iyo nabadgelyadana aan si buuxdo loo qabto oo hay-adaha amniga iyo dowladdaba ay gacan buuxda ku qabtaan, doorasho feer eena la helo. Marka insha allaahu safarka annaga kaas u ahaa waa nabad nimid. Hadduu ilaahay yidhaaho howlaha annaga shaqo iyo arrimaha annaga baan qabsan doonaa. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Wax caqabad ah iyo wax culaysa ma jiraan.
هذا كان مدحونها الدولة قبلت ككفر قلبيد عبد العزيز حسن محمد لفتقرن أي كسو بيغمية حلي وديب أقول لابتي مقالة بيدبا كديب سفر شقه أو مالمقاتي وكجوغي مقدشة يدالك ترقيقا وحنا مقدشة كقايب قلي شركي مدشة ودتشيق قرن دروشيني كدالك وشيس لغي قاري هنان كدروشة دا سوس عطا يدالك كدعي دونتا محمد عليمان ورقبت كورباهنت اس بي سي بوساسو xilbanaan nur cadde ayaa beeneeyay warar sheegaya in isaga la afduubay marka la warsamo la cadeera ayaa warkan faahfaahinaya xildhibaan nur cabdi jaamac nur cadde oo kamid ah xubnaha cusub ee golaha deegaanka magaalada berbera oo shir jiraa ku qabtay magaaladaasi ayaa beeniyay warar sheegayay in la afduubtay oo 24 saacadood u dambeeyay baraha bulshada si weyn looga hadlayay wuxuuna intaas ku daray inuu sharaxay yahay maayir ku xigeenka magaalada berbera waxaan joogaa magaalada berbera waxaan marka koobaad iyo marka labaad baa u mahadnaqayaa Ilaahay subhanahu wa ta'ala caafimaadka iyo nimcadeena siiyay marka labaadna waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taageerayaashii qiimaha badnaa ee sida wanaagsan ee sharafta leh ii soo saaray oo aanan leeyahay abaalkiina ma ilaabi karo bacadka ay taagnaydeen iyo dadaalkeena soo marnay runtii hawl dheer baan soo marnay hawshiina insha Allah mida dalkeedii iyo mustaqbalkeedii ayaamaha soo socda waynu dheefsan doonaa hadii Ilaahay ka dhigo waxaan fursad u helay oo aan ka mid noqday xilibanadii ku soo baxay golaha deegaanka xisbiga wadani waxa soo baxayse maalmi ilaa shalay toole warar propaganda oo dad gaara iyo cid gaara ay wadaan oo faafinayaan oo leeyihiin xilbanaanku waa afduuban yahay waxaan leeyahay anigoo maankaygii iyo miirkaygiiba qaba waxaan ku noolahay magaaladii berbera iyo gurigeygii dadka waxa wadana waxaan leeyahay ka waantooba weli lama gaarin maalintii la dooranayo maayirka iyo maayir ku xigeenka anigu waxaan ahaa ilaa maayo maalintii ay igu dhalatay inaan is sharaxo hankaygu wuxuu ahaa inaan noqdo gudida fulinta ama maayir ku xigeenka magaalada hankaygana waa halkii Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu ii rumoobo oo aan umadayda wax ka taro lama gaarin maalintii la dooranayay waanay soo socotaa waa diyaar Ilaahay waxaan ka bareeyaa inuu nabadqab inagu gaarsiiyo aniguna mar hadii umadii ay dooratay go'aankeeda masiiriga halkan marinayana aniga ayaa xor u ah waxaan la ka rajaynayaa inuu si nabadqab inagu gaarsiiyo laakiin waxaan u cadeynayaa bulshadeeda iyo bulshada magaalada berbera iyo guud ahaan taageerayaasheega meel kasta ay joogaan qurbaha kuwa jooga iyo kuwa wadanka jooga iyo kuwa si gaar ah danaynayaba wararka la sheegayo ee la leeyahay cid buu afduuban yahay inaan waxba ka jirin waa warar aan saliya raad toona lahayn kuwii sameeyay waxaan ka dambeeyayna waan ognahay waanan talaabada sharciga waafaqsan waan ka qaadi doonaa hadii Ilaahay ka dhigo waxaan ku adkaynayaa in aan nabadgelyada la khalkhalin oo dadka aan warar been loo sheegin wararka beentahay way iska dhamaanayaan waxa jirta markasta oo qofka horumar iyo han yeesho caqabado iyo duruufo ayaa yimaada taasina waa duruufta siyaasiga ah bay ka mid tahay wax allaala iyo wax ay dhibayn jirtaana ma jirto aniga iyo caruurtaydii iyo faamiligaygii kulli waan wada fiicannahay wax dhibo soo gaarayna ma jirto ololihii ka bacdina markii hore Hargeysaan ku maqnaa imikana labadii casho u dambeeyay waxaan joogay magaalada Berbera gurigeygan ku noolahay aan deganahay wax allaala iyo wax dhibaato ma jiraan waana mahadsan tihiin taageerayaasheeda waxaan ugu baaqayaa masiirkiina ay doorateen inaan idinku hoggaamiyo mustaqbalka 5 soo socda meel cidlaa dhigi maayaha ka warwarina dhanka kale waxaa isna warbaahinta la hadlay maxamed cabdi jaamac oo ah walaalka la dhashay xildhibaan nuur cadde wuxuuna sheegay in wararkan laga faafiyay xildhibaanka ay been abuur yihiin isla markaana ay dabada ka riixayeen dad dana gaara kale xildhibaanka waxa aan xalay iyo kabeen hore ka gemi waayey propagando la leeyahay xildhibaanku afduuban yihiin xildhibaan afduubani ma jiro xildhibaan cid gaara u xidhanna ma jiro waxa weeye waxaan taageerayaashii aanu nafhurka sameeyay ee aanu ka soo wada shaqeynay ololihii iyo kaambeenkii iyo bacad istaagii waxaan u sheegayaa in xilibaankeenii sidii aanu ku dooranay ee sharafta iyo xasaanada lahaa u hayo dadka waxa faafinaya waa dad yar waa dadku xilibaanka u yahay waxaan idin sheegayaa in dhammaan intii dooratay iyo intaan dooranba xilibaan buu yahay
نور عبد تابعه كتاجي هاي هنكي سي ما يركو حجني مو مسير كين أنا هالكل نجوه جامين أيو وحويان إنا إنه سجى إنه إنه كوه احترام نويان إن شاء الله تعالى وحنلاقي هاي لكلا تجي مايو وحويان ولا ترتميا سيدي هرا لغو صوت ترتمي إن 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 حل بعد نمضى أيام ما أنت لكو حجين كان لغو ترتميا وحعيبين ما شرتو طل ما لما نسان ما شرتو وحان الله يدتك وحافا فينا يا هكوا انتوبان بريبو ويسكرنا ما نسا ولوك العلف قاضي لكن وحهريا وحويا وحهريا وحويا وا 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 يعني ومسير كينا يا ايهينا وحنو دورانين انه قاميو وحلي دمان تاغير ياشي شرفت يا كرامة لها حالي إلا شالي إن أركي سوي ديني حلي بانكي وانا قاسو وضا فلينا قولي يسيبو فليا واحد باتان مقبو حسانة دي سيئو إن أيو ستا ورسما سعيد علي وراركو ورباهنت إس بي سي ميد كميدا قضياشا دقن كي مقالة برعو أيا فرين ودري حزبيدا معارض كي سومالي لأن أيا لا عبدالله يتشامع أيا وربحنتان فافاهن أيا قضي سعيد علي الدعر أو كميدا قضيادا واوين إيا قبول كاتاقو دير أو سيقارا ولها اللي تلفشن كي اس بي سي أيا وغم مهدنا قي كوميشن كي دوروشوين كي قران كي سيدي واناك سنيد إيا أيو هاجين دوروشوين كي دوان كي قفصومي سومالي دان سيدو كلانا وحا او جواب كي بحيي هادر لكا سو ياري ميد كميدا قضيادا مقالة برعو كاس او ايديي ماير كدقمة برعو محمد مراد وانا كان سعيد او كهر ليا الرمهاسي بحارك اقوم ادعلينا يا كدري دورشوينك او كوكي هاي كدوميه كوميشنك عبدالساق ريخرا او مركي هوري سيدي دادكو باوغا سيدا فين تلوغا قيليين حسبيادو معارتو قيليين ويا دي عدو قيليين ايقو كباقاي عدارة درو iyo inuu waxa way ku shubasho sameeyo taas uu ka baaqsaday oo uu ku mutaystay wixii lagu yaqiinay ee aan ku taageereynay ee aan lahayn warka moodaysan maaha wuxuu sameeyay record buu sameeyay ninkaasina uu ciisay tiimkiisu abaalmarin iyo mahadnaq bay naga mudan yihiin inta aad aan kale gudbo shalay waxa magaalada burco ka hadlay aan dhahay waxa hadlay maayarka burco wuxuu ka hadlay arimo badan oo xagga siyaasadda uu badan iyo xisbiyada waxa jawaab degdeg ah markii la soo fadhiistay oday reer burca oo lahayd oday sugule ayaan markii hore in taariikh ay idin ka siinaya iyo maayarka burco isqabadkooda iyo halkay sartu ka qulantay Soomaalidu waxay tiraahdaa in iyo gabadhii culama aha nabadna ma aha sugule iyo maayarku waxay isku hayaan oo isku qabteen oo isku maandhaafsan yihiin oo had iyo jeer waxa way hadalkoodu ka kaca suuliga wuxuu ku leeyahay magaalada suuliyo suuliyadan ama xamaamada la kireeyo public loo yaqaan kuwaas oo toolka magaalada ku yaala dawladda hoosana mar walba waa dul taagan tahay oo bulaacadiina urtay iyo biyaad sayrisay iyo halka kuma haboona ayuun baa dul taagan tahay halka urta waxa la isku qabtay waxa weeye dad u hiilin ma hayne waa dan ayaga xagga maamulka iyo xagga ganacsiga suuliyasha ka soo taxanayd bay ahayd sugule wuxuu yiri labada beelood ee buraawada degan ayuu in buraad isku dhufanaya oo isku xuqaya soo waxaan ilaawaba in xumeeyba ogeysiyo soo waxaan ilaawaba in xumeeyba ogeysiyo sugule wuxuu moog yahay oo iska laga maraya shirkii uu ku qabtay meesha la yahdo gacan libaax shirkii beeshii soo la ku qabtay ay go'aamada ku soo saartay ee waxa weeye ay talada iyo tusaalaha iyo danahooda kaga hadlayeen wixii ay habar socdo ay ka yiraahdeen sugula goobjoog buu ahaa xusbiyada waxaan leeyahay xusbiyada xusb labada xusbi ee waxa weeye maanta labadeen maayarka haystaan waxa weeye siyaasadda ay ku wadaan laamini maayo waxa la riro haddaad heshiisiyo gashay haddaad cidla heshiisay haddaad musharaxiintaadi qaar la ballantay haddaad odayaashaadii beryahoodii la tartan la ballantay markii ay soo baxeen haddii odayaal burco jooga ku yidhaahdeen waxba kama jiraan
هذه سقولة يو ضيال كم هذه لافت سك هذا قرأ عنو لاندي أراك وش يكتين عقاد لك كوكو لفتين إسعاس البنك كله بردان قاعد قاعد صعون إسعاس البنك كله يصير ملحوينا هو المهل علينا يا ملحوينا كنا كون مهل علينا مرة بعد هل كنا باق ما نقدر يا وحنا لا ملحوينا لبعض الحسبية اللي أيضي لبعض اللي الماليركي وطن لبعض اللي الماليركي أيه وطن أمد ولا ببلك كبر حيو أنا من هذا الحين يا إنه شري توجين فيصل على ورابه وحيو كسمي جمال علي حسين نك الحسبة يسلوك كقاضي عرك جيي أو حكدي جي وحوك راه الله هل كم مريي وين وجنهي آمينات ملح نك الله يرثنا وين أركينا ما يدحوز بكالة يشدو سلطان بودن بيه وحكي سوق بجبينا يا ملحوينا أنك عصنا يا شرفت يا ماموس يا كرام الله كون الله بدك سنكرة وهاد نافرتا ورد السياسي كهالوف أيان لي عبد الله جامع ورباهنت إس بي سي مقالة برعو شير نبضيض أيا لغو قبطي ديغان كهي غالي إقوبل كدولو علي دكتر أيا وربحنتان بوهو لك صدر واشير نبضيض كفرمي سنتر كغو وينيو كاترسان دقمدا بوخ إقوبل كدولو شير كان أيا لغو حالين أيا شقاقو سببتي دي مشو كدعدي ديغان كشان دي أيا أوب دحيا دقموين كبوخ إيا دانود gudoomiyasha degmooyinka ayaa ka soo qayb galay shirkan sidoo kale shirkan waxaa goob joog ahaa hoggaanka nabadgelyada gobolka Doolo taliyaha komishinerka booliska gobolka Doolo iyo masuuliyiin kale gudoomiyaha gobolka Cayn Guuleed Maxamed Nuux ayaa isna shirkan goob joog ahaa oo kaalin weyn ka qaatay sidii halkan shirkan nabadeed u furmi lahaa ugu horeyntii shirka waxaa furay gudoomiyaha degmada Booq عبد الخضر بدر خليف وكسو دوي ارغوين كان نبادين تدقان كا قوبيني معي انا انقلت هل كان انوغا فرمو شرويديه نبادين تبيلها ولا لها وكا فرمو سنتر كا قوب ادقو دبو وحان شعلا انا نمها انيو ان برشادة وين تك سنتر كان قوب وضياشا وقاشا وصيقارة سقا ان قرسا وقتو قليسي انو شركنو هل كان كاقرصومو نتشوحو نقضنا مد جوجل شيس هل كان كاقرصومو waxaa yar yar dadman sentiin waxa soo kala jeclahay inaan maad celiyoodayaashi halkan yimid ee martida ahaa ayagoo u dhaqaaqay waqti badan galiyay si shirku u qorsoono dhamaantii waxaan ilaahay wad maasintii waxaan halkan nabad uga dhicilahay ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in shirku noqdo mid najaaha mid gool ku dhamaada mid bashbash iyo barwaaqo noqdo ay shirkan anagu waan idin furayna shirka ajendihiisa qorshihiisa iyo nidaamkiisa idinka iskala oo idinku wareejinayna anaguna insha Allah waxaan noqon doonaa kuwa kartoogayaala oo ka warhaya laakiin maadaama ay arrintani tahay arrin dhaqan oo ina arrin siyaasadeed ayna ahayn dhaqanka inaan u madax banayno baanu jecelnahay idinna waxaan idiin rajaynaynaa insha Allah siduu dhaqanku ahaan jiray soo jireenka ahaa heshiiska ku salaysnaa inaad heshiis ka gaadhaan turxaantii iyo dhibaatadii dhacday inaad heshiis wanaagsanaad ka gaadhaan baan idiin rajaynaynaa insha Allah cid kasta oo ka soo qayb gashay oo codka qaadatay inay ku soo dhawaato dadka walaalaha wixii lagu walaalayn lahaa ee wanaag beeri laha oo ayna maanta yacni aan wax ma xanaf leh laga ilaaliyo oo meeshani maanta meeshii lagaga hadlayo hadal xanaf lama aha miyaha gobolka Cayn Guuleed Maxamed Nuux ayaa shirkan ka hadlay waxaana gudoomiyaha hoosta ka xariiqay ahmiyadda ay leedahay nabadda waxaan rabnaa nabadda idinka ayaa technical ahaan farsamo ahaan iyo qorsho ahaanba waxa weeye aad iyo aad ugu khabiirsan isla markaana nooga aqoon badan waxa weeye in qaabka nabadda lagu dhaliyo walaaduna waa dhacdaa khaasatan Axmed Garaad dhexdiisa dadku markay dad wada degan oo ehel iyo wadaaga yihiin dhibaatooyin ku soo noqnoqonaysa wixii ilaahay qadarinaa waa dhacayaan laakiin xalba loo baahan yahay waydiga baa maxaa wax u dhacay lama dhahe maxaa lagu dhameeyay la yiraahdo waxaad soo marteen iyo waxaad ka soo xaajeeyseen ee inta inkay ku soo dhameeyseen waad garan karaysaan xubna kamid ah uqaasha iyo waxgaradka madasha ka qayb galay ayaa iyana dhinacooda soo dhaweeyay shirka nabadeedda halkan ka furmay waxayna u mahadceliyeen maamulka gobolka Doolo dadaalka uu ka bixiyay in beelaha isugu keeno halkan yaanay isa samrin oo nabadda iyagu aanay keenin cid ku dirqi kartaa ma jirto wax la siiyay ila labada laguma qaadan karo labada waxaa la rabaa ninka dhibka geystayna inuu dhaahin iyo samo iyo wanaag iyo raali gelin iyo goomamo iyo wixii uu ku gacan marin lahaa ee tolkooda ay ku qancin lahaayeen uu la yimaado ka kalena wixii dhacay ilaahay baa qadaray samir baa laga rabaa waynu kala lahayno qolowa meel bay u shaqo tagtay
هذا هو المكان الذي يجعل هذا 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 تاي قبائل كتشري بلا هذا تاي أنت كشقة سنة بتجري هذا إيشو كنتي كعمها الكهف إيشو جيسي هذا تاي إذا مدد ما ملك الدولة كصومالي ذا أدي يوم ما ملك بقى أنت كشقة سنة هذه عاد بنقوم هالعيلة يا أدلينا أكادر دنتي نقول إذا أستر موسى يوسف أنا كادلينا قايس كيسي بانو ديارنا ويبكسون يعني إن شاء الله تعالى وأنا بوكسيرين كراه وأنا سكوب ناين البوكسيرين. بعد عثمان وأنا كراه دي هاي تنفيش كيس بي سي أوه لا. مدعوين أكو حيجين كما ملك الجل مدوج أيا كنا لقاتي وفتي كسر عدي هاي ذه قرن مدن مدوبي عبد القنا أحمد باص يا وربحين تاني نوفا فاهنا يا. مدحون أكو حيجين كدولة قبلت كجل مدوج أيا حرم تم لحتوية دا أي مجال دا دوس مرحب وح وقوقة بلي وفتي كسر عدا هاي ذه قرن مدن مدوبي. waxaana ay ka wada hadleen arimo ku saabsan horumarinta deegaanada Galmudug iyadoo hay'adaha ka socda qaramada midoobayna ay ballan qaadeen in wax badan ay ka qaban doonaan adeegyada horumarinta ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed wasiirka warfaafinta ee maamulka Galmudug ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyay waxyaabaha ugu muhiimsanaa oo ay ka wada hadleen wafdigan ka socday hay'adaha qaramada midoobay iyo sidoo kale madaxda maamulka Galmudug wuxuu ku soo dhaweeyay hay'adaha in Galmudug diyaar u tahay wax qabasho ay tahay deegaan nabad ah ay tahay deegaan u diyaar ah in wax laga qabto baahiyaha jira waxaan u sharaxay baahiyaha jira iyo asoo u mahadceliyay hay'adaha awl ee Galmudug wax ka qabtay kuwa hadda yibina ku booriyay inay dardar galiyaan wax qabadkooda ayaguna waxay aad iyo aad iyo aad ugu farxeen deganaanshaha iyo nabadda dawladda Galmudug iyo si sharafta ay loogu soo dhaweeyay deegaanka waxaan ballan qaadeen inay hadda yihiin gurmad ayagoo kala duwan xarunta ugu sareysa ee UN kana ismiyeeda dhawaan la bilaabi doono hay'aduna dhammaantood ay aqbaleen hawsha u yimaadeen dardar gelin doonaan Galmudugna ay noqon doonto meel wixii xaq u lahayd ay heshay maadaama ay ku mutaysatay dawlad wanaagga midnimada nabadda iyo inay tahay maamul aad diyaar u ah wax la qabto marka maanta sidaas ayuu ahaa kulankayagu waxaan ku soo gabagabeeyay shirkaasi guul iyo gacmo buuxa ayadoo hay'aduhu wasaaradaha qaarkood si goor gooni oo arkeen oo baahiyooda uga soo qoreen si guudna Galmudug looga hadlay waxaan dhammaanba shirku ku soo gabagabeeyay si guula Cabdiqani Boose SBC daawadayaal warka telefishinka SBC oo idinka imaanayay studiyada magaalada Garoowe waa naga intaa warkan warka xigantan ku kulmayno nabadgelyo.